السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دا وضيال كسور دوادة أوركي تلفشق اس بي سي ويدي كيمان ايا حنونتي سام مقالة هرقيسة وحانا هلكن إذي كسور تشيدين ايا أنيقو محمد فارح عمادي ودبدا وقدور كرون ليه ياتكو داوان دون تان نوحا كاميدا فافاين كسور بحيسا دقال العلوس وقيبة كاميدا قبل كسور كود احمري ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland xaaladda goobahii lagu dagaalamay oo degan iyo masuuliyiinta labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland oo guulo kala sheeganaya Ra'iisul Wasaaraha Hukoomada Federaalka ee Soomaaliya oo daahfuray qorshaha midaynta iyo daadajinta sugida amniga caasimada ugu yaraan 23 qof oo tahriibayaal oromo ah oo ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wararka dibadda daawadayaal hay'adda Amnesty International ayaa militariga dalka Nigeria waxa ay ku eedeysay inay tacadiyo u geysteen dumar iyo gabdho magaalada Raadisa qodobadaasi oo faahfaahsan daawadayaal u diyaar garoob qadar yar dibadeed Soomaaliland ayaa waxa ay guulo ka sheegteen dagaal ka dhacay deegaanka Tukarraq waxaanay sheegeen in markasta ay ciidamadoodu diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo lagu soo qaado. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah magaalada Hargeysa ugu qabteen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliland Ciise Axmed Xawar iyo sidoo oo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Guri Barwaaqo ayaa waxa ay ku sheegteen in Soomaaliland lagu soo qaaday weerar gardarro ah sida ay hadalka u dhigeen waxaana ay sidoo kale sheegeen in ay dagaalkaasi Soomaaliland guulo ka gaadhay labada mas'uul oo shirkan jaraa'id ku qabtay miiska saraakiisha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa shirka jaraa'id aan rabno inaan ka warbixino weerarkii gardarrada ahaa oo qawna oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland saaka markay waqtigu ahaa 5 iyo barkii way laba aag dagaalka soo weerarka soo qaadeen labada aag aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka labada aagba ciidanku diyaar buu ahaa ciidan goobtiisa difaaca ku jira buu ahaa si muglaba isaga caabiyeen dagaalkii bilaabmay 5 iyo barkii wuxuu soo gabagabeeyay 14kii iyo barkii labada aag basif ba xubba xalli ba loogu jabiyay waxaa la gaaray beesaskoodii ay fadhiyeen taliska waa ayaga gudqaboobi waa la dhaafay markii halka la marayay xabadii joogsateena ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen difaaca inna u diraya ciidamada qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn sida wasiirku idin sheegay soo hooyay inkastoo aan lahayn tafaasiishaas sidii caadada oo ahayd ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iideystaan tabaalooyinkii dhacay ee duufaanadu sameeyeen sida ay doorkii horena shirahadeen way dabaal degayaan gaada ayay maantana shirahadeen dad baa tabaalashan xaggaas ay isugu yaaceen weerara oo maxaa ahayd bari fura hase yeeshee waxaan u sheegaynaa markasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Soomaaliland in uu heegan yahay haddii rabadaan lagu jiro haddii iid lagu jiro haddii dhibaato kale dhacdoona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay mudane Muuse Biixi Cabdi annaga haddaan Soomaaliland nahay nagama go'na mana doonayno in aanu bisha rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday way nagu soo duuleen waanaynu iska celinay nabadgelyo ku wada noolaasho deris wanaag
sameeyaan intaba annagu aanu diyaar u nahay hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Soomaaliland ma u adkaysan doonaan umana dulqaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay markasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Soomaaliland. Puntland ayaa mar kale waxa ay ku eedeeyeen Soomaaliland inay dagaalka tukarro ka soconaya iyagu soo qaadeen, waxaana ay sidoo kale sheegeen inay gaadi dagaal ku qabsadeen dagaalkii saaka ka dhacay halkaasi. Wariyaha ayaga Maxamuud Cabdinaasir soo faysane ayaa warkaasi garow ka soo diray. Afayeenka xukuumadda Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jaceel oo shir jiray maanta magaalada Garow ugu qabtay saxaafadda ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal saaka aroornimadii deegaanka tukarro ku dhaxmaray ciidamada kala tirsan Puntland iyo Soomaaliland. Waxa uu sheegay dagaalkaasi in ay soo qaadeen ciidamada Soomaaliland oo soo weeraray dhowr aag oo ay ku sugnayeen ciidamada Puntland sida uu hadalku u dhigay. Quraan Jaceel ayaa dhanka kale sheegay ciidamada Puntland dagaalkaasi in ay ciidamada Soomaaliland uga qabteen gaadiid dagaal isla markaana ay kala wareegeen ilaa 3 fariisin oo ay ku sugnayeen ciidamada Soomaaliland. Si aad la socotaan caadana u ahayd dhaqanka u ahayd maamulka Soomaaliland waa saaka shanti iyo barso waxna soo weeraray deegaanka ay ku sugan yihiin ciidanka Puntland ee deegaanka Tukarro. Waxay ka soo weerareen 3 aag oo kala duwan. Way ka soo weerareen 3 aag ba ciidanka Puntland ayaa hadda ku sugan gacantana uga dhigay meelii ay duulaan ka soo qaadeen, taasoo ay marag u tahay garasho xumada iyo aakhir waaga ay ku socdaan maamulkaas. Sidoo kale waxaa halkaa ka soo gaaray dhibaato ballaaran oo isku jirta gaadiid laga gubay iyo kuwa gacanta looga haya intaba dagaalka saaka dhacay intaasu ahaa. Waxaa kale oo saaka aroortii lagu sameeyey ama loo geystay shacabka degmada Laascaano dhibaato aad u ballaaran. Waxaa laga soo gaxiyey ciidamo booliis ah degmada Burco iyo Hargeysa, halkaasoo loo keenay magaalada Laascaano shacabkeeda in lagu gumaado isla markaana lagu caburiyo. Shacabkaas oo ku jira gacan cadow waxay u sheegaysaa Puntland Soomaaliya iyo beesha caalamkaba in shacabkaas Soomaaliyeed iyo Puntlandarka ah ee meeshaas lagu keenay ciidamada, waxa ka dhaca meeshaas iyo shacabka dhibaatada loo geysto ay mas-uul ka tahay Soomaaliland. Hadday noqoto shacab la laayo, hadday noqoto kuwa la xirxiro, iyo kuwa hadeertaba aad maqlayseen handadaada iyo loo marinayay muxuu ahaa xagga jugulinta loo marinayay, niman weliba sheeganaya mas-uuliyiin oo laga soo diray Hargeysa. Arrinka Puntland way ka xun tahay, waxayna kaloo la tiiraysan tahay lana wadaagaysaa shacabka reer Sool dhibka ay ku jiraan. Dagaalkaas hadeertan hakad yar ayuu galay. Puntland waxay u sheegaysaa shacabkeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo nabadda Soomaaliya doonaysaba inaysan duulaan ahayn, isla markaana dalkeeda iyo dadka ay difaacayso aad waa maasantiin. Dagaalka saaka dhexmari labada ciidan ayaa ahaa mid la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan sida ay xaqiijiyeen Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu soo dhameystiray xubnihii ka dhinaa golihiisa wasiirada, waxaana sidoo kale isbeddel lagu sameeyay qaar ka mid ah wasaaradaha. Wariyaha iyaga Bishaaro Cabdicasiis Jaamac ayaa faahfaahinta qodobkaasi mar kale Muqdisho ka soo dirtay. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magacaabay wasiirka ka dhinaa golihiisa wasiirada. Waxaa wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay 13 mudane oo isugu jira wasiiro iyo wasiir ku xigeen, waxayna kala yihiin wasiirada la magacaabay: 1. Wasiirka gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka oo loo magacaabay Xamse Siciid Xamse. 2. Wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo kahortaga masiibooyinka oo loo magacaabay Abi Cabdirashiin Maxamuud Xasan. 3. Wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta oo loo magacaabay Aadan Isaaq Cali. 4. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo loo magacaabay Xasan Maalin Xuseen. 5. Wasiirka Gaashaandhigga oo loo magacaabay Xasan Cali Maxamed. 6. Wasiirka Warfaafinta oo loo magacaabay Daahir Maxamuud Geele. 7. Wasiirka Tamarta iyo Biyaha oo loo magacaabay Cabdicasiid Xasan Maxamed. 8. Wasiirka Howlaha Guud iyo Guriyeynta oo loo magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey. 9. Wasiir Dowlaha Ganacsiga iyo Warshadeynta oo loo magacaabay Daahir Cabdi Cabdullaahi. 10. Wasiir Dowlaha Amniga oo loo magacaabay Maxamuud Maxamed Boono. 11. Wasiir ku xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka oo loo magacaabay Isaaq Maxamed Maxamuud. 12. Isbitaalka guud ee magaalada Laascaano ayaa waxaa lagu dabiibayaa 230 tahriibayaal Itoobiyaan ah oo ku dhaawacmay shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Laascaano. Wariyaha iyaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
isbitaalka guud ee magaalada Laasaano ayaa la soo gaarsiiyay dhaawacyo gaaraya 35 mid uu dhimasho yahay kuwaas oo tahriibayaal Itoobiyaan oo gaadhay kula dhacay duuleedka galbeed ee magaalada Laasaano gaarigaas oo ah nooca Soomaalidu u taqaan waaradka isduwaa isbitaalka Laasaano fahime Yusuf Koosafaare oo warbaahin toogo warantay dhaawaca tahriibayaashaasi halka ay ka soo jeedaan ayaa waxa hadaladeedi kamid ahaa maanta ay bishu tahay 24 This is the 2018. Saka lixdi waxa dhacay gaari weyn oo orama ah. Dadka Itoobiyaanka gaarigu la dhacay ilaa 35 qof ayay gaariyeen. Waana noo keenay baa loo shaqeeyay. Waa dhaawac uray iyo fudayd bay isku jireen. Hal meedna waa jiray hal kaliya ayaa ku dhintay. Maanta dagaal waxa ka dhacay halka iyo gambare laakiin wax dhaawac dadku waxay leeyihiin dhaawac baa la keenay wax dhaawac iyo wax dhimasho oo xagaanoona ka keenayna ma jireen gaariga oranada mooyaan wax karo nooyin ma jireen marka waan u shaqeynay dadka waaladan yihiin waa fiican yihiin maasha Allah bay joogaan dadkan dhaawac xaaladooda ka waran waxa jira dad liita oo isbitaalka ka taban karno adeegyo dheeraad ah haba mise waa dad aad ku filan tihiin idinka kullay dadkan maanta loo shaqeeyay waa dad lagu filan yahay dhaawac culus ma aha waa lagu filan yahay waana loo adeegayaa dawladdana waan la kaashanaynaa waa dad aan heliyo dad toon haysan marka xagga dawladdana waan la kaashanaynaa insha Allah sidii muxuu ahaaye ehelkood iyo dadkooda loo gaarsiin lahaa magacyadooda waana dad sahlan aan ku filanahay daaweyn karayna tahriibayaashan Itoobiyaanka gaar ahaan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada waa kuwa markasta lagu arkay laamiga dheer ee dhexmara Laascaanood iyo deegaanada galbeedka ka xiga afada tahriibka ayaa naafaysay daayir badan oo afrikaana oo badankood ka soo jeeda geeska Afrika tahriibayaashan oo gaadhigu kula dhacay duuleedka Laascaanood ay ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa kuwa ugu badan ee guud ahaanba lagu arko goboladan iyagoo maraya wadada dheer qaarkoodna ay ku safrayaan lugtooda halka kuwa kalena lagu qaado gaadiid lacag lagaga qaato Abdikariin Nolol SBC magaalada Laascaano Ra'iisul Wasaaraha Dawladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daah furay qorshaha midaynta iyo daadajinta amniga caasimadda wariyaha ayaga Bishaara Cabdi Axiis Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay daah furay qorshaha midaynta iyo daadajinta sugidda amniga caasimadda iyadoona mas'uuliyiinta qorshahan looga fadhiyo maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyasha kuwaas oo kaashanaya laamaha amaanka Ra'iisul Wasaaraha Khayre ayaa sheegay in wixii hadda laga bilaabay ciidan kasta uu ka amar qaadan doono gudoomiyaha degmada ay ka shaqeeyaan si ay u fududaato sugidda amniga caasimadda uu sheegay muddo ku eeg 9 cisho looga doonayay in caasimadda amnigeeda si buuxda gacanta loogu dhigo waxaan rabnaa in aan ka guurno qorshaha ah markii ay wax dhacaan in madaxda kaliya su'aalo la weydiiyo waa in ay ka soo bilowdaan meesha ugu hooseysa oo ay gudoomiyasho waxda laanta sidoo kalena waa in aad qaadataan bogaadinta shaqooyinka wanaagsan ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Khayre Ra'iisul Wasaaraha Khayre ayaa sheegay in looga baahan yahay in xaafad kasta ay ku sugan yihiin ciidan ku filan iyadoona dadka isxilqaama ah oo ka wada shaqeeyaan sugidda amaanka gobolka Banaadir waa inuu amniga ka shaqeeyaa maanta waxaa fal galay taliyayaashii iyo wasiirkii gudoomiyayaashii degmooyinka gudoomiyaha gobolka Banaadir ku xigeenadiisa xafiiskii madaxweynaha xafiiskii ra'iisul wasaaraha golaha wasiirada waxaa loo soo jeestay in amniga magaalada Muqdisho wax laga qabto laakiin waxaan rabnaa inaan ka guurno amnigii ahaa markii wax dhacaan in wasiirka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha su'aalo la weydiiyo waxaan rabnaa su'aaluhu inay ka soo bilowdaan meesha ugu hooseysa oo ah gudoomiyaha degmada waaxda uu joogo ugu hooseysa sidoo kale waxaan rabnaa ammaanteeda idinku inaad qaadataan ee gudoomiyaasha degmooyinka iyo waaxaha iyo laamuhu ay ku tartamaan xaafad walba amnigeedu siduu yahay waxaan rabaa inaad su'aalaha aad weydiinaysaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaasha iyo wasiirada inay yihiin agabka aad u baahantihiin iyo ciidamada aad u baahantihiin iyo qalabkooda ma la idiin soo dhammaystiray
لكن waxaan rabnaa xaafad walba oo ka mid ah gobolka Banaadir inuu jeego ciidan ku filan inay joogaan dad isxilqaamay oo ka socda garisaynta idinku aad abaabusheen oo qayb ka ah ciidanka waxaan rabnaa xaafad walba oo gobolka Banaadir ka mid ah haddii qof isaga ay ku soo saawdo in la ogyahay qofkaasi waxa weeye haddaan la ogeyn in cabsi la soo dhigo ma rabno waqtigii ahaa jirtay in magaaladana cid walba iska joogto qof walba magaaladana way u furan tahay laakiin waa inaan ognahay xaafad walba qofka joogto qofka ay tahay sababtoo ah hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo caruurteenna ma rabno inaan khatar danba ku fiirsanno Bashaare Cabdicasiis warbaahinta S B C Muqdisho وزير كحيقينك وراء وزارة ورفافتها سومالي لانقوليات عبد حسن هيا وحا وديق قرقارة قارسيي الددكا اي دباتي اندوفانا دي كدعي قبل ده قلبيتك سومالي لان وريا يغا احمد ديريا عيلتري ايا قضبوريت كاسيفة فاينتي سنوية جي. وحا يسا صوتر يسا قرقارك بلا آدن تنمو لغو سمتا بيحنا يو ددك دوانكو وحيي لبي روببكي دو كدعي حيبها قبل ده او دريا سلالي قلبيتك سومالي لان haddaba wasiirku xigeenki hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Guleed Cabdi Xasan ayaa soo indhayndhayay xaaladda guud ee ku sugan yihiin dadka ku nool degmada Garbada Darya deegaanada hoos imaada xana roobabkaas ay waxyeelo baan soo gaarsiyeen deegaanada sida Waraabo Dareer ay hulxuun leh yaqiin leh Tijaabo ayaa waxa guud ahaan ba deegaanadaas ay saameyn xoogan ku yeelatay roobabkii duufanta ee ka daayay xeebaha gobolada Galbeedka Soomaaliland dadweynaha ku nool deegaanada hoos imaada degmada Garbada Dar ayaa ka hadlay dibaatadii ka soo gaartay roobabkii ka daayay deegaankaasi aan markii hore waxay ahayd beertan beer lagu intifaacsado oo de waxa ku yaalay dalagii lagu noola ee murihi iyo ki kale maxaa kamid ah marka dalagii waxa ku yaalay baratiiq ba kamid ah xabxab ba kamid ah waxa kamid ah een digirti ba kamid ahayd waxa kamid ahayd intii qoys ku noolaan karay oo dhan ba way ku dhanayd isagii uu qaaday beertii uu qaaday dadkii murabaan diyaar uga bixinay buurta galbeed buu naga yimid iyo ku galbeed buu naga soo leexday deynta buurtaad arkayso iyo BUS leekaayeen beeraha tirsigo wax weyn 407 weeyin beerahaasi wax weyn uu kiciyay waxa weeye tuunbooyinki uu qaaday ijiinadii uu qaaday ceelashii uu biiyay busta lama haysto raashin lama haysto waa la barakacay dadkii waxa weeyin gurmo doonaya Soomaaliland hoosteed in loog ay u gurmataa buu rabaa fartii mashiin midib oo labay beerta waraaminaysay labadan isku waraaminaysay labana ay beeraha kala waraaminayeen afartii mashiin saarna iyo pipeline-tii lagu cabiyay maanta midna ma dul yaalo uu qaaday dadku isagoo kaliya maaha waa 424 baa ka dhisnaa ceelasha caynkaas ee lagu cabiyay beeru ka cabiyeen ayaa ka dhisnaa in marsuucan waraabo dareer marsuuca waraabo dareer ee imi cidhifkiisa aan joogno 424 kii mid maanta lagaga cabiyo hal ishi mijiin uu dul yaalo ma jirto ceelkii marka muu asan yahay waa halka waa systemkii waxa yaalay halka waa systemkii muxuu ahaa biyaha magaalada garbadada ku tuuray qalabkii ma yaalay ceelkii waa waxa weeyaan daa aadii socdaan weeyaan wasiirka xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland mudane Guleed Cabdi Xasan ayaa waxa uu deeq isku jirta timir iyo bustayaal uu gaarsiiyay dadka ku nool deegaanada hoos imaada degmada Garbada Dar halkan ma imi kaan joognaa waa waraabo dareeray waa halkii beereleyda ahayd ay ku dhacday masiifadii duufaanta ahayd gaar ahaan roobabkii waaweynaa halkan iyagoo beereleya waa meelahi geeriduna ay ka dhacday waxaan nala jooga qoysaskii 3 qoys ee halkan geeridu ku dhacday waana ka tacsiyeynayna inna lillahi wa inna ilayhi raji'un taana ku halkan waxaan u nimidnay inaan bulshada kala qayb qaadano dhibaatooyinka ku dhacday iyo siday wax u jiraan aanu indhaha la soo aragno wax weynoon u wadnaynada ma jirine waa waxa ay koobanayd timirta iyo bustayaasha aan lahayn in dadku muxuu ahaa waxay ku maanta ay cunaan ambaad bustayaal yar maanta wadaanoon Guleed Cabdi Xasan gud waxa uu noo keenay alaabta uu noo keenay oo nagu soo maxaan idhaahay gargaaray oo waaska yahay waan ugu mahadqaanaa anagoo barakaca adduun wixii aan lahayn naga qaaday dadku Axmed Diriya Ciltire wararka SBC magaalada Burama gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun dabdamis oo cusub oo loo hirgelinayo degmada Wadajir ee gobolka Banaadir
wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xirsi ayaa faafaynta qodobkaasi faafayntiisa noo dhameystiraysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadirahna duqa caasimada Muqdisho Mudan Cabdiraxmaan Cumar Ismaan Injineeriri Sow ayaa maanta waaxda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay xarun dambadamisa oo laga hirgelinayo hay'ada mudooyinka dambe. Maamulka gobolka wuxuu ka hoolanaa dirdirgelinta dhammaan waaxyaha degmooyinka gobolka Banaadir sidii loogu hirgelin lahaa xarun dambadamis. Dhagax dhigid kadib waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Cumar Cabdullaahi Xasan. Runtii maanta waa maalin kale oo runtii taariikh weyn ah sida aad la socotiin. maalmo ka hor ama laba bilood saddex bilood ka hor waxaa gudoomiyaha gobolka aan nasiib u yeelanay in degmada oo dhismaheedii hadda uu socdo uu noo dhagax dhigo. Mar kale haddana waxaan nasiib u yeelanay in MCHK degmada ay hesho iyadan ay horey u dhagax dhigeen mas-uuliyiinta gobolka. Maantana waa nasiibka saddexaad oo qaybta galbeed halkan ay u noqonayso xaruntii dabdamiska iyo muxuu ahaa booyadaha dhammaan inta aan xarun u noqonayso iyadoo ay nala wadaageen saddex degmo oo aan isku nahay galbeed. Mudane gudoomiye shacabkii degmada Wadajir waxay u tahay farxad weyn adiga iyo gudoomiye ku-xigeenka ayaa maanta nala joogtaan. Waxaan mar kale ku leenahay soo dhowow waxaan maaragtay kaaga mahadcelinaynaa fursadan kale oo qaaliga ah oo ay ahayd xarun dabdamis inaan dhibaato weyn u qabnay. Degmada Wadajir waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn, waxay leedahay shacab aad u tiro badan, haddii uu dab kaco ama dhib dhaco mar walba waxaan la soo hadli jirnay gobolka. Dhankiisa waxaa sidoo kale warbaahinta la hadlay duq caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineeriri Sow, waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay in waaxyaha degmooyinka laga hirgeliyo xarumaha dabdamiska. Shacabka ku dhaqan degmada Wadajir ayuu ku ammaanay siday ula shaqeeyaan maamulka degmadaasi. Ujeedaan waa maalin kale aan halkan u joogno dhagax dhigii xaruntii gurmadka degdeg ah oo dabdamiskii ambulansi isugu jiraan oo ay yeelanayso degmadan Wadajir. Arrintan waa arrin ku timid dadaal dheer oo aan u istaagnay in aan hay-adaha sidii lagu dhisi lahaa ee dowladda hoose oo bulshada loogu adeegi lahaa looguna dhowaan lahaa. Tan waa xaruntii labaad ee gurmadka degdeg ah ee aan hirgelinayno oo aan dhagax dhigayno. Tii hore waxay degmada Hodan. Tanna waxay ka timid baahida cabashada dadweynaha oo u qabay baahi gaara arrimaha gurmadka degdega. Marka annaga maamulka gobolka hadaan nahay, waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda Xuseen iyo Sanay oo runtii arrintan aada uga soo shaqeeyey suurageliyeyna maanta inaan halkan dhagax dhigaan isugu nimaadno. Degmada Wadajir waa degmo caan ku ah bulsho nabad ah, bulsho mid ah, bulsho wada. Dadweynaha beeraleyda ah ee ku dhaqan degmada Baki ee gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen khasaaraha ka dhashay roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay halkaasi. Wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta qodobkaasi mar kale noo eegaya. Waxayse soo taraysa khasaaraha xoogan ee ka dhashay roobabkii duufaanada iyo dabaylaha watay ee ka daayay degmooyinka Baki iyo Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdalkaasi oo sababay dhimashada in ka badan 730 qof, mid hantiyeed, xoolo iyo guud ahaanba beerihii ku yaalay degmada deegaanka beeraleyda ee degmada Baki oo guud ahaan 300 oo beerood oo bislaaday ay maanta noqdeen kuwo loo calaf waayay, dadkii tacabka geliyeyna guud ahaan maanta ay ka faramaran yihiin. Haddaba dadweynaha beeraleyda degmada Baki ayaa waxay ka hadleen khasaaraha kala duwan ee soo gaaray, kuwaasi oo qeyladhaan u diray hay-adaha gargaarka ee samafalka bixinaya iyo xukuumadda Soomaaliland. Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waxa weeye Sheekh Xuseen Cabaale Rooble. Waxaan deganahay in deganin doox labi la yiraahdo, labi oo marad wax la yiraahdo deganin oo qardhiina ka kooban. Halka qardhiina waxa ku dhintay duufaantii halka ka dhacday ee nagu dhacday dunida, waxa dadka waxa ka dhintay heer baa ka dhintay rugmadii gabigiisiiba sidoo u dhanyahay tu yar baa ka baxday. Wadaga waxa la oran jiray Cumar Cabaale, Allah u naxariistay iyo gabadhiisii iyo inakiisii baa daad ku qaaday. Maydkiisii waa lalaa iyo odag iyo inakii, gabadhiina waa laasay oo door had baa ka helnay maydkii gitarka qardhiinay. Dunyada haddaan ka waramo deegaanka la yidhaahdo dooxa wadaad iyo wixii u dhexeeya meesha la yidhaahdo geed garaso inta u dhexaysa dunya wixii kulahay u rugmatay dhammaanteedba, wax daad qaaday iyo wax dulka dhowku baraf kula socday, waxaa la socday roobka baraf, waxaa la socday macal anagu aan dhardarnay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Aniga waxaa la yidhaahdaa magacayga Farxaan Axmed Ducaale. Wadarkaysaan halkay ku joogtay 520 mitir beertii hoos soo ahayd, maanta 10 mitir kama noolo 10 mitir.
قليه صدح ذا بيروت أيا بابه لقيت هاي جاي مانت حويان أنا وحوري أنا جو أنا قدوميها بيش حوري جي ماذا عقب كي جي ماذا كم ذا هين يتنبوين كي يروح أردن لبي يصدن يجيم بقى كم مكان هذا أو أنويني ذا كيف يقول ذا أن موسنا لما يستعملين إنت الضمد لما فر بحبه لقيت شو قد يستوى ذكرك الله فودي جد قرصة إيوه وضع أنت ورد حيسة إلا دين لقى جرسيو مصيبة قارا خد عضي أو كدوان روبك دو خد عي حولها كل كلا لا يراها إن دمشة حولها بقول كي بشن إيه سديت أم بعدين تي ترى ترى جود ما كلا يراها قارا هان سديت يا تمر حافظة ضع بربحها أو واحد وجهه قابل تجيب بربحها سديت يا تمر بعد بربحها إن إنت كله لك صدر أيوه هني بقول يا حوران لك عايكوه جارا ودور يطبن شن يطبن لبعتن وحسن عرقني تركوا بقى سومرني برتا دوا كسائل هاي ساوقرت وحكوا يلا يمكسرع بسائل كوا يلا ميل لقوا رابيا مجرو ميل أو حتى وحنا لقوا رابيني وقوة أسين هنا فرد والكو أسية بيو ميل لقوا رابينا أنا مجرو كواني نومت تغيّان أو دم نومان نكون أيام بيجي لقوا رامي يا ماكث كمان نكون أيام كوان فرسمتي لقوا رامي لهو إنك إذا توت أرك هندي نتوارك سالك كبا حسان سرعي بس لا هلكن كويا لين قدوين تبا كطال سرعي بس لا بكويا لو بارتيق بكويا مركا والله ما فهمي ناس أنا رندونه أنا هالجامع عرب عبد الله واحد جوجا بقعد حمرت الدور دور عرق ينجوجا ضاطها سامي بير ليدي وحكى صوب بلايا بير طلايد هذا قبل الشهر waxay ahayd lix beerood baahay lixda beerood waxa ku yaalay xabxab tamaadho galleydiyo la gooyay oo la kuusay ba ku taalay aan waxa ku xigta waji weyn iyadana waxa ku yaalay xabxab bartiir tamaad waxa la wixii dalagii rabadaanta loogu talagalay oo bislaaday ba codsanaynaa de walaalaha jaaliyadaha islaamka ah iyo hayda caalamiga ah iyo kuwa dabiiciga ah dhamaan waxa ka codsanayna inay taakulo iyo gacan iyo gurmad noo geystaan maanta beer ay noo badbaadiyaan malihin laakiin waxa ka codsanayna dadka barabaxay inay wax la noo qabtan doonayna wasalaam ahmed diriya ciiltire iyo aan la saciid abdi wararka warbaahinta SBC magaalada boorama waagaag daawadayaal qodobkaasi waxa ugu dambeeyay warkii caalamka ee telefishka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa magaalada Hargeysa warkana waxa halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah maxamed faarax oomaade tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xigaaniga ee dhamaan baad SBC ba waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo